كونكان ادميغا جوغا قفكستا كرباديي سيو كاسكيسو هادلاياهو دادكو وا كلامان هادي اد كولولاتو هلا بودين كاشي كالينتادا كا قادو دادكو وا كلامان وخي كولان وناغسن قاربا كوهانايه هكا سومين دغايستي دادكو وا كلامان انتا سو وا كافتن وانه ماركنا كوسو دواادا خوبنتي كلامان ورور ما هيسينا كلاماني جمعي انتا اسكورديسن ادونكو واشدنا دبدم اسم لغا واي ارياده ادونكان وا وين يهن قريها لوغو شيداي مغاغ بدنا warnamiyo ma ari jirtaan heblaahi waa shidan tahay wallahi waa u shidan tahay wali waa u kala kaasan tahay hatna adduunida shidan aan inshaantana waa shidan tahay ba hadaad maqasho anigu surweel ka dhacaya warkaas wada tarfaanay dad kala kacay indhahooda maliidiina waxay ka shidneed nabar iyo naxdin no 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 dhaha no na dhaafa nabar iyo naxdin no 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 dhaha oo no na dhaafa soo idin ma dhihin anu surweelkiisi cisho waye yaan waxba laga dhageysan warkii qabad male waa ku fahmay dislike adii wadahe heeskan waxa soo qaaday kooxda waayaha cusub maando ma facebook iyo youtube kala sheegayaad ku aragta raadiyaha kama dhagansan waxaad sheegaysay warwar ma haysiina nabad iyo nolol heeskaas marka uu soo baxay ma haysan hooyan ciidamada warsa iyo guutooyinka facebook ayaa laga hool geliyay iyo injineerada youtube ka dhex fadhiya iyo all wadaniyiinta aqtira badan inay ku baxdana waa la sheegay hada dislike wax la yiraahay wada saareen maanta uu leeygan idan ku nacay dislike na ma hadaan aad keenta duuma indhaha idan ka gashay leega buur xakawi wala weyn ee u dhaxeysa waraas kale sheegay galin karo shidnaaye galin ki dama mid kale shidana soo baxday waxayna ahayd ka mar mimayne anaga tagina no joke farmaajo war mid kale shidana ayaduba soo baxday waxayna dhahayn siya wariya bulshada codkiina siya nabad iyo nolol codkiina siya ho choogoriya kalleexo u banay dariiqa nabadiin olo warno no dhaha markay soo baxday nabadiin olo qarash badan ay bixisay ciyaalkay isruuxi jirine waa la qarash garay marka doorashada Soomaaliyana laagii dislaagay noqone war leeg iyo dislaag aad nagu wareerisayna waxaan maqli jiray shaxdan degayba maad garan wayna kaashisheysa wayna kaashisheysa abdullo adina wali ba ku tabtay sheydaankaada kululaashidada aad u badanna war waxaad ka tagteen sharadka inu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa maxaad u sheegtaa war anuu waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeedood ogtihiin duruufaha ay ku nool yihiin dadka madaxda u ah oo mas'uuliyadda u sida oo ku mashquulaya YouTube iyo Facebook iyo ciyaal heesay waqtigoodi ku luminaya iyo dhaqaale war aan helo walaad la yaabto waayay dawladdu inuu sugo hayno mayka dhisanta Facebook ibra facebook hadiki ibra facebook digis haalay deegas wal kala ma deegas madayo wad ugu haanti aan waa hore ka soo tagnaad waaga daba socota warnimayo waxa la ogaaday madaxdu inay kala adkaysi badan yihiin kala dulqaad badan yihiin madaxdi hore dalka uu soo martay dad badan oo wax ka sheegaya ama heesa qaada ama gabayo tiriya ama si kale wax uga sheega jiray danna kama haysan gali jirin dad u jawaabana loo madiri jirin qarashna lagu ma bixin jirin hal shirqoolo hal diri hal xirana lama dhihi jirin laakiin mid hadda joogta qof wax ka sheega oo aan af ii adin minna wax lagu geysan ma jiro warnamiyow laanko tuugwiin oo gaada ee hadda ka hor bilaabaytis in sheekoy ma yaray hibilay hadhow hadii ana jidku mar fuujidna ee waari hibilow hooytanna ee istul arawnna ee marku walaagas wali in kuwa aan gorod waayari markaas ma yartay taas aniga in sheege hoola islaamada gaaw jokobada dilay lan welba mayle isla takiyad walaanka gaadi amee ariyadaha idin ko amaan helaya haaf lagaada idin ku raacaayo madaxdu amaanay rabtaa ma amaantino waan mutaysate maga aha jiro yeerane warada war ma haysane amaantu madaxda waa lumisa xaqiiqadeena ka qarisa dhaliishuna waa toosisa qofka taariikh dhacday waxa la yiri nin hadda joogo masuuliyiinta shaqeynaysa kamida ayaa maxamed siyaad barre u yimid xilligi kacaanka wuxuu yiri shan arimood ayaa nabi maxamed uu eegtay calayhi salaatu wasalaam waa midda koowaad maxamed aan lagu yiraa oo magacaad uu eegtay waa midda labaad xaaskiisii uu weynaa qadiija looran jiray adigana waa la yiraa waa midda saddexaade nin qaar ka hor u weyn oo xoog leh buu ahaa aduguna sidii baata waa midda afaraade nin aqli badan oo hadalka waafaq u ahaa aduguna sidii oo kalaata waa midda shanaade afartan markii uu dhaafay ayaa risaalada lagu soo dajiyay adiguna sidii oo kalaato afartan
markaa dhaaftay ayada abaha kaan ka noqotay marka amaanta qeyro aqliga oo dhaqaale doonka ah madaxda way halaagtaa wayna fidnaysa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofku ku amaana arra indhaha uga shub war waxaan arkay madaxweena farabaaje markii la doortay dad dhahayo maxamed ali ira rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayuu magac ku magac yahay aabiisna abdullah ali ira rasuulka intaas iska raacsan yihiin arriyadaha idin koon is wareerin horta qabo siyaade bal qof kale ku soo dara dara ar qof kale ku soo dara waa wixii umada dhumiyay maantana looma baahna gool wada siyaad aabihii garashada gayiga iyagoo maalintii la dhahayay maanta ma joogno madale lolo madale geegileray murugnun hata ay oo taa oo in adduunyi waa dhamaati markii la dhahay ma joogno ala kulli hal ninka maanta Soomaali madax ka noqda ceebtiisa allah banaan ka dhigay amaan heli maayo qof ammaanana run uma sheegin aryaanaha ummada daryeeshaa dibadda iyo gudahaba hambalya kugu deeqdee noolo madale madale noolo madale ebago beriga lama joogo abdullo hata guulweynimadii fado hayte warwar ma haysiine jabuuta ayay ka shidan tahay waxaana la yiri madaxda geeska afrika oo dhan ma iskugu tagayso shacabki laga xanaajiyo miyaa la tuugtuugi rabaa ha la yiri warwada hadalkii soomaaliya iyo soomaaliland ayaa ka furmaya warwada hadalka jabuuti ka dhacaya mar waxaa la yiri wuxuu u dhaxayaa Soomaaliya iyo Soomaaliland abiy axmed iyo dawladda kale ayaana ka dambeeyaa la yiri kaas markuu dhamaadana mid saddex geesood ah bilaabanaya la yiri oo Soomaaliya Itoobiya iyo Jabuuti u dhaxaya waxaana la rabaa la yiri in Jabuuti iskaashiga saddex geesood ka ah afar geesood looga dhigo saddex geesood ka afar geesood ka laga dhigayna mid walba dalkiisa ay ka shidan tahay la yiri Soomaaliya waa dugtiina doorashada la isku haystaa abiy axmed waa lagu dhagan yahay oo doorashadii uu dib u dhigay eritrea waa lagu dhagan yahay afaweekiya kursi ka kici diiday jabuuti waa lagu dhagan yahay mudaharaada ka socda maando warkaaga waa fahmay odayaashu maxil xeeray iyo fandhaal kala dhaceen ay isku soo baqdeen oo hiil iska dayeen iyagii warnimiya kuriko iyo abdishay hadda ka hor isla jiraana kuriki iyo inay kuriko kale is galeen kii abtiga lenhay gayli bilaa abtiyo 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 waari abtigiina wali baare abtiga gunduga ko deena miyihi markoo odayaalka madi heeri fandhaashal dheen aan isku hayn abtiyo abtiyo tii weero hayte abtigeen gundigeen ku way diide aryaanaha war ma haysiina gudoomiyaha aqalka sare abdi xaashi gudiyo magacaabaya la yiri aan ku jiriyana moogiyo waxay la xajoohayaana la yiri maamul goboleedyada adduunkuna waa taageeraya la yiri go'aamadii aqalka sare ku baheen hadii maamul goboleedada iyo inay beelo caalamka ba taageerti ee markaas abdi xaashi dalka madwiinu ku ah warowdiyal walnaatiin warkiin waa isku dir abdi xaashi mooshila keenad raadinaysan wareed abdi xaashi meeshi jawaari oo maray in la marsiyo maarbtiin aryaanaha abdi xaashi cidii mooshinka keenta wax wax gartay san rabina waxaan anigu dhihilayoo nimba beerko waa xubarto bunku duubtaahe mu beegteen nimba beerko waa xubarto bunku duubtaahe mu beegteen warnimay yow dhagansada duqii hore waa taa dirteen duqana waa diri rabtiin duqonimaadna adeysateen duqonimaad adeysateen waxaa la yiri lama lamaaloo lagdan waaye lilaahi laabtaas ku wataa wareedaa war ma haysaane xildhibaan mustaf dhuuxulo oo siyaasadda xogaalka ah ayaa kalamaan dhagaystay kadibna waa gebi wuxuu yiri saaxiibadaydaa suugaanta curiye la siyaasadeeyow waa idin salaamaye xaalkiinnu waase saaxiibayaalow horay baan u soconay dib isugiddu waa maxay waa maxay sarbeebtiyo sagaashan iyo kowdii santaad u qaadeen soddon sano gadaashood maxaa loogu sahan tegey boqolkii sagaashan iyo sagaal dadweynuhu dagaalkii waqti dheer la soo maray eebba waa ka suulsho uma sacaba tumaye saadaasha dhiilada sababteedu waa maxay saylac iyo kismaayiyo hobyo iyo sanaagiyo nugaal iyo sablaaliyo saldhigga qaranka ee xamar way
isu wada socdaano nabad way isku soo raan seefta argagixisadu dadkan lagu salsaliye karoonuhu saf ugu dhacay safeyn iyo culad kale u saraadimayne xal siyaasadeedo dalka samata bixiyaan soo jeedinayna kala guurka sabankan sidka doorashada qaran in siyaado lagu daro saacad kaliya ma ogoli tukashada salaadaha sunnada iyo faralkaba sidii ku banaanba hadba loo sujuuda sifaalaha codbixintana habka ugu samaan badan ee suura geli kara dadkuna uu siman yahay saamilayda oo idil salli ha u fariisteen soomaaliyay toos saacnaa ku duugeen dimuqraadinimo saxa saadaydu weeyaan iyo sama ku noolow war xildhibaan muusaf dhuxul oo warkiisa waxaan u fahmay kalamaan inuu yidhi xasaradee kicinaysa go'aanka aqalka sarena waa taageersanahay aryaadhaha xildhibaan muusaf dhuxul oo gabagiisa waxaan u fahmay saadaash waa guul قول فاداش واقول مصدف دولو أن قبيشي ماي بان فهمي سريده هداي كوارتو حديث سلاي ديب جارو سمانتد يو حمانتد سومالي سومالي باله أريانا هو سير كي أرمه الدباد يوسف قراد عمره ورياب لسوقوري وحانا مغليو يري أبوان عبدالله راقة تراويشا ثلاثة أفي عن لويدية مركاسا عبدالله راقة وحو كو جوابتي لقو هوقا أفي عن سببتو أهوان لو نقهينين ورور مهايتان محكمة ميلا هرو جي geek shaqali wasaarad caafimaadka oo agaasimahan ka horay waana haani hadda kor musuqulka eedaya ay ahaayeen waran waxaan la yaabana wasiir musumaasuq sameeyay malaway waata maalinka saagaasimaya waaxeed iyo laga raarace yaa maskiina miska la fuulay miyan hor loo dhihin warwar ma isiin magaalada beledweyne waxa gacanta isku lo tagay wasiirku xageen gaamniga yirshabeel ee tali booliska magaalada beledweyne waxayna isku dagaaleen sawirka farmaajo dhigay ma dhigay war lamadaas eedaan kasni koona garan dumisahay koona nabad ino lalahay warmaysan madaxweyne qorqor baadiyaha mudug oo kormeer ku maraya la yiri maantana wuxuu tagaa la yiri meel la yiraahdo bitaale warwaayaba gal mudug meetaale ka tirsantahay ya ahmed madoobe yadeni shirku lagu baaqo waa taageereene ma laga qayb galo lafta garan xudur isku boojeynaya warwaare baladweyne isku adkeynaya ba la yiri warmay sidoo waraa kaar ayaan maqli jiray warwaare wuxuu yiri nimankan aniga waa taageere iskaashiga goboladana waa ugu gooy waana weedoobay labadan nimba nimba wata anigana waa iloobeen wariye weedab darantay waxa aad ugu agtay ku dhahan ugu wadwadan meel haas doogala kagaale ma la diidi kara sharci waa ma la diidi kara wariye muran ku baydi shaqa adiga ma dhihi kartay wuu i bagnay wariye wariye jagaa ku dhifa barki taas la qariga iga soo bixin wara نغتنا الله يد صعروريه